cabdullaahi maxamed farmaajo ay reer fadhiyeen qaar ka mida jenaraalada ciidamada dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya oo si jira ay ku qabtay xarunta madaxtooyada villa soomaaliya ee magaalada muqdisho ayaa si kulul u weeraray siyaasadda guddoomiyaha baarlamaanka shariif xasan sheekh aadan isagoona sheegay in guddoomiyaha uu ku jiro sida uu yiri gorgortan siyaasadeed islamarkaana uu doonayo in xukuumadda qayb laga siiyo ra-iisul wasaare farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka uganda laysa gartay in xukuumadda hal sana loo kordhiyo balse guddoomiyaha baarlamaanka uusan weli sida uu yiri u muuqanayo mid aan qanacsanayn isla markaana doonaya in xilligan uu ka helo qayb xukuumadda ku meel gaarka ee soomaaliya shacabka soomaalida waxaa rabaa inuu ogaadaan meesha dhibaatadu ka taagan taas intaas kuma ekaani wuxuu ku jiraa gorgorta xukuumadda in wax laga siiyo macnaheedu waxa waay gorgorta gorgortaku war u yimaada gorgortu kuma yimaada markii xisbiyo ay iskana cawrdaayeen annagu hadda hal xisba waa nahay marka isaguna maah major leader maah waa shaksi speaker ah maxaan ku yidhaahdaa group group na wata major leader ma waa speaker marka nin speaker ah oo raba inuu xukunkii u maroqsado inaan ka yalla maaha hal shaksi iyo afar qof u wato inuu ugorbaqayo awa waxaa lahay la shaqalata hadda waxay daahay in la yidhaahdo waxaan rabnaa goor masiid waxaan rabnaa in xukuumadda la bedelo annaga dadkaa ku qabnay maxay ra-iisul wasaare farmaajo ayaa intii uu soconayay shirkiisa jaraa'id waxa uu ku soo hadal qaaday sababaha keenay inuu furmila yahay fadhiga baarlamaanka isagoona u jeediyay xildhibaanada inay hor yaalaan howlo fara badan oo ay u qaban lahaayeen shacabka soomaaliyeed waxa uuna sheegay 7 ilaa 8 sharciyadood inay horgeeyeen baarlamaanka ilaa iminkana weli uu baarlamaanka furmila yahay isagoo sheegay in hal nin sida uu yidhi baarlamaanka uu weli u xiran yahay in la furo baarlamaanka baarlamaanka uu shaqeeyo waxaan u dirnay ilaa 7 iyo 8 sharciyood iyo maxaan ku yidhaahdaa legislation inuu baarlamaanka ka doodo lama horgeyo hadda saa kuraa iska haysta ma ku roo keesa xigtaa.